kulankan ay maanta isugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedkii Rishabeelle waxa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedkii Rishabeelle Maxamed Cabdi Waari iyo ku xigeenkiisa Cali Guudlaa oo Xuseen. Wasiirada Rishabeelle ayaa inta badan kulankooda maanta waxa ay kaga hadleen xaaladaha amni ee ka jira deegaanada dowlad goboleedkii Rishabeelle, isqabqabsiga dhinaca canshuuraha ee ka jira deegaanada dowlad goboleedkii Rishabeelle, iyo weliba ka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda shanaad ee Burundi ee ku sugan gobolkan Shabeelle dhexe. Wasiirada ayaa si weyn waxay walaac uga muujiyeen ka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM ee kunka askariya, kuwaas oo la filayo dhowaan in ay ka baxaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeelle dhexe. Markii kulankooda uu soo gabagaboobay kadib, waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay afhayeenka dowlad goboleedkii Rishabeelle Daa'uud Xaaji Cirro, kaas oo ka warbixiyay waxyaabihii wasiirada iyo madaxda Rishabeelle ay maanta ka wada hadleen. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4 February 2019 maalin Isniin ah, waxaa shir aan caadi ahayn isugu yimid golaha wasiirada dowladda Rishabeelle. Shirka waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Rishabeelle Mudane Dr. Maxamed Cabdi Waare, waxaana goobjoog ahaa madaxweynaha ku-xogeenka dowlad goboleedka Rishabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Shirka inta uu socday waxaa aad looga hadlay arrinta ah ka bixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Burundi oo ka howlgala deegaanada Rishabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada dhexe sektorkeeda shanaad ama sektor 5. Golaha wasiirada dood dheer oo arrinta ay ka yeesheen waxa ay walaac ka muujiyeen ka bixitaanka ciidamada Burundi ee Shabeellada dhexe, iyadoo meelo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada dhexe ay ciidamada Burundi ay ku sugan yihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay iyaguna ay la degan yihiin. Marka waxay walaac ka muujiyeen haddii ciidamadaas la yiraahdo si degdega ayaa loo rarayaa, dhibaatada meesha ka imaan karta. Waxaana runtii golaha wasiirada madaxweynuhu uu la wadaagay in uu magaalada Muqdisho uu shir kula soo yeeshay gudoomiyaha midowga Afrika ambassador Francisco Madeira. Marka golaha wasiiradu waxa ay walaac ka muujinayaan ka bixitaanka ciidamada Burundi, gaar ahaan sektorkooda shanaad ee deegaanada Rishabeelle. Shirka inta uu socday waxaa sidoo kale la iskala hadlay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Rishabeelle, waxa ay dood dheer ay ka yeesheen arrimaha la xiriira canshuuraha oo sidaad ogtihiinba meelaha qaar laga leeyahay xoogaa waxaa ka jira madmadow qaabka canshuuraadka loo qaado. Golaha wasiiradu waxa ay soo jeediyay in la sameeyo guddigaasoo ah guddi soo qiimeeya arrimaha canshuuraha ah, dabagal ku sameeya, kadibna ku soo warceliya shirka dambe ee golaha wasiirada hadduu ilaah yiraahdo. Arrimahaas ayaa inta uu shirka uu socday ayaa looga hadlay. Intaa ayaana ka soo baxay. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Cusmaan Cabdalle, warbaahinta goobjoog, Jowhar.